waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda sida heerka sare loo soo agaasimay ay soo agaasimtay safaaradda jamhuuriyadda Taiwan oo ah laba xafladood isa saaran sanad guuradii ka soo wareegtay maantii xafiiskan la furay runtii iyo 20-kii arday oo horreeyey ee ay na siiyeen oo ay loo diray jaamacadaha dalka Taiwan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya runtii. Waxaan ugu mahadnaqaynaana Taiwan muddadaas sanadkaa runtii sidaynu ka daawanaynay videoga ka arkaynay waxay ka qiimo badan yihiin safaarado badan oo muddo dheer inala joogay sanadka intay ay qabteen ama ay maartay sameeyeen xidhiirka wanaagsan ee Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Taiwan ay sameeyeen. Wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu farxo laguna faaro weyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa xafladda maanta aan joogno oo 20 arday oo bisha aqooyahana oo digriigii labaad oo fakultis kala duwan ay maanta siiyeen halkana ay ku caddayn doonaan intay qof fiicanta heshay iyadoo loo maray nidaam transparenda oo waadaxa oo anigu aqoontiisa halkaa keentay maanta way ka bixi doonaan insha allah halkani iyagana hadaan ku dardaarayno inay saa la sheegay madaxdigoodaweysa carabkooda dhufteen inay yihiin safaarad safiiro Soomaaliland mateli doona oo dhaqanka iyo akhlaaqada iyo aqoonta lagu arko ay ku mateli doonaan ama lagu majeeran doono dadka reer Taiwan u arki doonaan dalkay ka yimaadeen iyo qiyamkiisa iyo maarta wanaagiisa. Taana iyagoo kulli waxaan dardaarinaa inay taa ilaaliyaan. Ta kale Taiwan saad la sheegay wax badan baynu wadaagnaa, dimuqraadiyad baan wadaagnaa, dowritaanka xuquuqda aadanaha baynu wadaagnaa, nabadkooda noloshaha bulshooyin kale Soomaaliland iyo reer Taiwan ayaynu wada wadaagnaa, dhaqanno fara badan oo wanaagsan ayaynu wadaagnaa. Waxaynan isku kaashanaynaa inaan qaran kale nala dhisaan oo ay maalgelin badan ku sameeyaan oo horumarkii qarankani oo nuuc walba leh ay nagala shaqeeyaan runtii. Inagu sida kalena laba qadiyadood isku mid aynu nahay laba talo la ixtiraashanay nahay rajee ilaah inaan ka rajeynay insha allah inaan labadeena qaranba ay noqon doonaan laba qaran oo calaamadooda ka taagmi doonaan jimcada qurmaha insha allah samaa soo socda. Sidaa darteed hadalka intiisii badan waa la yidhi waxaan u diyaargaroobnaa inaan ardaydii la guddoonsiiyo shahaadooyinkii waxaan dadaa la guddoonsiiyo scholarshipkii la guddoonsiiyo halkan hortiina keenaan ardaydii maasaacii heshay nasiibka u yeelatay dufcaddii koowaad ay siiyeen aqooyaanada dhere Soomaaliland ee soo kordhisay tacliinta iyadoo aad loo faahfaahiyey oo kulli wasaaradaha ay quseeyaan wasaaradda baahideeda kala hadleen horena kala hadleen imika kala hadli doonaan mudnaabaha leedahay iyo baahiyeeda gaarka ah iyo siday noo kala muuqan tahay tacliinta aynu u baahan nahay. Haddana way muujiyeen dhaqaase ay badan say noo shaqeeyeen wasaarad beeraha la shaqeeyeen caafimaad beera shaqeeyeen wasaarad kastoo wasaaradda ka mid ah hawl badan bay la qabteen runtii hawlaha badan sanadkan la qabteen runtii aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba anugu mahadnaqayaa safaaradda oo hogaaminayo master alan iyo tiimkiisu aad iyo aad baan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee sanadkan qabteen. Aad iyo aad baan usoo galatay dhammaan kasoo qaybgalayaasha runtii waynu mahadcelinayaa waynu is hambalyeynaynaa.